waxaan runti doonayaa inaan mahad u celiyo guddiga iyo inta isa soo xilqaantay ee airborkan wax ka soo dhistay. Ayaan runtii rabaa inaan aad ugu mahad celiyo. Airborka markaan ka soo degay, innagoo hawada saaran ayaa waxaan niri inta uu la egyahay fansiga inta lagu soo xiray, siduu Axmed sheegay ayaan ka wada hadalnay. Laakiin markii labaad aan soo dhawaanay, waxaan ka hadlaynay gaariga dabdamiska iyo qalabka idin yaalo oo aan garanayna qiimahooda intay ku fadhiyaan iyo sida ay qaali u yihiin. Waxaa inoo muuqata in dadku ay isxilqaameen, sida Axmed Macalin uu sheegay, innaga dowlad ahaan inta dhiman ee aan innagu dhammaystiri karno garabkiina ayaan taagannahay, diyaar ayaan unahay. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa in airborkan uu noqdo airborrada caalamiga ah ee ka jira Soomaaliya, inuu ka mid noqdo mar dhow hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hay-adda duulista rayidka tababarada ay sheegtay oo keliya kuma ekaysiinayna qalab tababar iyo wax alla wixii kale aan gacan ka geysanayna oo adin ka geysanayna insha allahu tacaala. Waxaan runtii mar labaad mar saddexaad boogaadinayaa inta isa soo xilqaantay shacabka isxilqaamay, qofkii aanan isxilqaamin. Maanta waxaan aad u jeclaaday wasiirka arrintuu sheegayay, qof aan isaga soo jeedin lama soo kicin karo. Laakiin mar haddii aad si weyn usoo jeedeen, insha allahu tacaala innagana waan idin sii kicinaynaa. Hay-adda DRC iyo inta kale gacanta ka geysatayna waan soo dhaweynaynaa. Shirkadda waxaan aaminsanahay Turki inay yihiin, iyagana ku dhiirday inay meeshan yimaadaan oo kasoo qayb galaan dhismahaasi wax badan ka keenaan Miraaj. Runtii waan u mahad celinaynaa. Waxaa kale oo bogaadin mudan, hadda inta aan airborkan taagneen waxaa noo cad amniga meesha ka jira oo laga yaabo idinka inaadan qiyaasi karin, sababtoo ah meelaha annaga soo marnay ma joogtiin. Marka amniga aad haysatiin ku fara adeega, wixii development ah uu imaanaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aad ayaan idiin salaamayaa, aad baan ugu faraxsan.